kusoo dhawo barnaamijka walaal. Magacaa? Yaa, magacaa Aasha. Aasha, halkeed joogtaa? Waxaan joogaa Dharyali. Halkee walaal? Dharyali walaal. Dharyali, haa. Imise jir baa tahay? 7-7. 7-7, maasha Allah. Soomaaliya laga helaa. Ma soo banjartay Aasha? May walaalo. May. Ma soo kuftay? Haa, berigan yaraaba dhowr jeer kufay. Haa. Imise nin bay haayeen? Yaa. Imise nin? May dhawaan kufay waa dhacday berri hordan rugagii waxa yara marxaday. Haa, laakiin taayiradu wax ma ka qabtaa? Taayiradu wax ma soo gaadheen? Dawa yaro maxadan dana hooya baslin iyo waxay marisay iyo fix iyo wax fix ambarajik halka ambarajik ka dhig ambarajik baa lagu mariyay. Ha, ambarajik iyo xasay marmarisay ambarajik ka dhig. Jugtii way hagaageen, way bogsadeen? Ha, markaa iska bogsadeen. Wa yaro murxaday ruuga bitix baa yaro murxaday. Ha, wuu murxaday, dabatarin ku bisoo wuu murxaday. Hadda laakiin kugu soo kaceen jugtii? Anaga xoog u socday yar carooray markaas igu soo kaca. Caruurtii may ninkii baa kaa qaatay? May caruur ba ilaahay ma seenaba reerba ma gursan. Soodiga kufaya kacay haddana? Deeb eelbaka xoolaa waxaa lay diray, waxaan sheegay in kufliinka dhicitaanka intasaa loo dhacayay rugagu dadka marxanayeen baan u jeeday. Oo aduma suugaanta weli ma fahmin. Afka suugaanta maad fahmin? Ma loodaad ka dhalin jirtay mise geela? Yaa walaal. Ma loodaad ka dhalin jirtay mise geela? May ariga, ariga weli looday. Waxa maan dhaqan anaga reerahay ari bilayni badan idaa leen idaha dameer dhalay weli ma aragta? May walaal, ilaahay mutusin kumutusin awr baaru leeno dabeerada imku aabba soo iibinayamid. Ha, aabba hadda soo iibinaya. Ha, marka adigu iska maasha Allah waynan dhaqankii Soomaalida haysataa maasha Allah. Hadda marka gobyareyba maxaa tiri, gobyareyba maxay ahayd meesha aad joogtay? Dharyari tog dheer bay ka tirsantaho madaxweynihii Soomaaliland baa ku dhashay Siilaayo. Halku geedku ku dhashaad la jaartahay? Geedka ku dhashay la jaar waa geed dheero kunto imikaada yaro burca ka yimi baa dhuxur ka samaystay geedkiiba. Oo yaa kuto soo kuu sheegay? Maad nooleyd adigu waaga? May awoogii aabbaa ii sheego nala yaallo. Awoogu aabbaa kuu sheegay? Maasha Allah. Adigu markaa imika xoolaad raacdaa? May waxa raaca Cabdicasiis ya raacayo. Cabdicasiisa? Haa. Cabdicasiis baa imika xoolaha raaca. Anigu waa ka weynaa. Markaa hadaba inaan kala sheegnay wariya. Asalaamu calaykum inanka. Waa ku maqlaa braad? Waa dee Aasha, dee waa dee maqlaysay? Dee waxa weeye, dee saasay geel iyo loodaba uga dhalinaysaa, waa inanta joof iyo jooro dale. Waxay la jaartahay geedkii dee Siiraanya ku dhashay? Iyo horta gabadha maasha Allah waa soo dhaweynaa, laakiin saxa way iga ilaali wax oo 20 ka yar iga ilaalinayo, iskuma fiicnin. Waa 7-7. Ilaahay baan ku dhaartay geedkii ka booda kama boodaysid. South Africaad maxaan kugu dilay Mustafa? Niyow, gabdhaha Soomaalida meel kasta ay joogaan dhib ma lahan, oo waxa waaye meel kasta ay joogaan waa rabaa, laakiin niyow wax 20 ka yar iga ilaali saaxiibow. Maxaad ku diiday? Niyow waxa waaye yaa walaal, waxa waaye gabar 20 ka yar waxa waaye ma shaqaystaa mise ayadan yani waqtigii dhan ku bixiyaan iga dhaafsahay waxa waaye kaa dhaafay buuga horumarka kale ayadan aanu caqli celina mise waa xamaalahn. Ama aqli baad u baahan tahay soo adhiga ma raacid taqaanid? Adhiga raaca maxaa ku dhahay dhaan karaamiya, maxaa ku waa furaa wax walba waan garanaya walaala. Uma baahnaa ti loo aqli celinayo waa ta ku dhalatay South Africa iyo Tanzania iyo Sweden iyo kuwaas u baahan. Inantani xoolahay dhaaminaysaa, xoolahay ka dhalinaysaa, ma taqaanaa waxay golaha shidaysaa? Golaha ma taqaanaa? Haa, isagu ma yaqaanaa? War ma taqaanaa? Ma taqaanid? Maxaad inaan ku rabtaa marka? Inaan maxaad ku rabtaa marka hadaanad golahaba garanin? Gole weli ma lagu soo fadhiisiyey?
maya niyo golaha wali ma lagu keenay maya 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 gar wali ma qaatay gar wali ma goysay gar ha garta waa goyay garta waa ka dhayb gala maya madasha madasha hadaba inaad tiraaqla in madashaas wax kala hadlay u baahantay sheegtay ma ku qanacday mise buug hormarkan kugu qora warneyo waxa waye over 20 year ee fiir balneyo gabadhan waxa waye nasiibkeed u fiirayda waye hadaga buug hormarka maxamed oo hay bariin walaalo ku bariin maayo walaalo ma sha Allah ku bariin maayo buugan ku qoraya bariin ma talba isaga diiday deen golaha la soo fariisiyo aad baan ku salaamaya walaal waan ku qoray een walaal adigu caasha igu celi inaad 17 jirtid yaa kuu sheegay ma dhaqtar baad ku dhalatay maya een hooyo ay sheegtay hooyo aanu tahay sheegtay gudri 17 baad marka halkaad ku dhalatay dhariyari geed yaa dhariyari waa meeshaan garanayo haday tahay ha dhariyari waxa weeye waa meeshaan garanayo ha meesha ha waa bari bari ha hello salaam alaykum hello walaal charmalko walaal in waad hurudaa nafis kaliya aad baan ku salaamayaa adigu geeridi nabiga ma moogid ma ogaba hello salaam alaykum ku soo dhawaa waa caasha dhariyari magacaagii daadaada yaasiin halkaad beerka u jiiftaa in aad baan ku salaamaya lambarkaagu walaal waa waxa weeyaan waa 25263 aad baan ku salaamaya halo salaam alaykum halo salaam alaykum alaykum salaam waraxmatullahi wabarakatuh magacaaga iyo dadada magacayga waxa la dhahaa maxamed farxaadan jarmalkaad beerka u jiiftaa jarmalkaan beerka u jiifaa dhariyari ma rabtaa dhariyari dariyaya ha dariyaya gidaba ka balfansi dariyaray waa geed ku yaala burca een miigeega alla burca miya halku waa siiraanya ku dhashay oo siiraanya looran iyo geedku ku dhashay bay la jaartay ma rabtaa aysha leero waa 17 yes you know 17 yes you know temel losidesis anu nafta dimad within gabadana dewa waan ni garanaya kulli waa charmal walaalo waa charmal baad joogta walaalo waxaad hadda tareen u raacdid baad rabtaa dhariyari ma ku qancisay waa aisha ya charmal baad joogta walaalo hadda waxaad tareen u raacdid baad rabtaa warmayna deylo ma hay wax ku ri gabarta inay dadigarta inaad weydiiso iyadoo ogaata meenay iyadu wax walba waa badaacad ba soo tan arigibi hadda ka dhalinaysay maanta dhowr neef ka dhaliso waa daacad هاي هاي دي هاي بلاد يا وروح بارم تصفحون مدل من حاتر ولا العيشة إما كوا أبار وحم مدل إن بدون با على شو كنت ده تحسنا وش بري واحد على دون تريدس ما هذا ما أبار با وحوله مدلان ما يورا المدلان ما هو قبل نين كان ده يعني أبار يو واحد هاي إما كوا أبار لكن سينو شكت حوا ما يدلين ولا المكوك نعدي وارجع ورت ما هو هذا النهار هاي وضح الله بل واه كان لهذا هنا هذا والله محل شيرته ولا المحل ما هو شيء محل شيرته ولا له ولا اللي هو في عنا دوب سلاثة ولا هي في عنا الحمد لله انه هو في عنا اما لانا بطقة وطنكي لما حافظي هيري سيلوها نبطة مهودة كسوي اني ولا له ما شاء الله نو نو فيعن ما شاء الله بالو جيره دهوا كاسه وحن كوري غبا دقنكيو ده ودا سوال الربا ما فهمت
dhaqankii soomaaliyeedda waa qof walba wuu haa, leeyahay. Dadkii soomaaliyeed waxaan ku yidhi dee asala oo ilmahay dhasha, waxaan ku yidhi uu waddanka maamulo. Xaggeed joogtaa walaal adigu? Walaal aan Jarmalkaan joogaa. Waan maqlay. Waad maqashay? may walaal waxaan rabaa adigu ilaa 20. Ha walaal, markaa waa caadi, dhib malah. Ninkaawi baa ku dhaqi kara. Soomaaliyeed baa maqal jira. Ya ha, Soomaaliyeed baa. Dar iyo dumarkuna waxay leeyihiin garaysi malah. Ha, bay. Waa sidaa wii. Xagga kale ka wada hadlayna, daalkana waa dadkii oo dhan bayna wada maqlaayeen. Way isku dhamaatay lambaradan adii kale qor. War khayr qaba tahay bay adigu ma Jarmalka dhawaan baa timiday? Maya wax joogaa ilaa 6 sano. 6 sano? Unu hadda adigu biyihii waddankii baa ku jiray daacad baa tahay. Yaa. Ferasi ay jilo wareegay ragga Jarmalku mana ku soo gaarin xanuunkii. May walaalee, waxa weeye qofku markuu ugu horre qofku siduu iska dhigan wayaan Mustafa ma fahmin. Waa runta, war adigu deenayo meel fiican baa tahay. Nin rag waaweyn baa nahay, markaa adoo nin weyn aad tahay, wax walba aad kala garan. Dee waantaas oo Aisha laga qaadaya lambarka ma weydiina, horta meel aad ka heli kartid, hadhow hay eersanin. Aisha iyo Aisha lambarka ma gab yaa kuugu soo garaacay, yaa ku tusay? Lambarka waxa ay soo garaacay inaan weyn oo ka timid Nairobi ka timid baa ay soo garaacay. Oo Nairobi bay ka soo dhooftay? Safari waxaa sii noo keentaan iyo markaa ma taqaanaa sida looga hadlayo, socodka loo duubay iyo kamaradda, iyo ma taqaanaa kamaradda? May kamaradda ma qaada, sida kalena qaana. Yaa ku taswiira? Markaa taswiir u baahan tahay quman, yaa kaa qaada? Waxay ka qaadatay inanta weyn. Inanta weyn baa taswiirta kaa qaada? Haa. Xagay u dirtaa? Isaaq baa. Yaa. Nigu ma isaaq baa, isaaq baa rabaa anigu. Isaaq buu u dirayaa? May looma baahna halkan, wuxuu doono haado waa magac Soomaali in ku qaado. Dee waxaad ku tiraa waa Soomaali ku dhay Jarmalka jooga. Jarmalka hadduu Jarmalku weelkee ku dhaana BBC da dhegaysa dhe. Laakiin taswiir qurux badan buu kugu xidhayaa Cabdicasiis iga qaad ku dhaca. Cabdicasiis walaalaatiin. Ma garanaya xoolo raaca. Marka waayahay waa inanta sawiriya waxa ku xijeynin mas'uul. Magaca Soomaalinimo inuu isku qaato unoo haddii ay ku yeeshay haddii lagaa yeelan alxamdulilah falilahi alxamdu, haddii kalena dee raxmadi furan. Allaba fududeeye kamaradda unbaa dardaarana inantaa yar hala gaadhin. Hayaadeer waa inii duceeyaana. Aishay, Suudaanka tabaruucaad ku duceeyaadeer. Haye walaal, nimig deliyo, Ilaahay isku kii khayro. Kachar, iga jar ku dhex kachar. Kamaradda ha qaban.